qamri ay dhawaan soo qabteen ciidanka booliiska gobolka Dogdheer oo tiradiisu dhan tahay 940 liter oo qamri ah ayay xukuntay maxkamadda gobolka Dogdheer. Sidoo kale waxay ciidanka isla goobtaasi ku gubeen 10 kilo oo xashiis ah. Eedaysanayaasha u xiran maandooriyaasha oo ah 6 ayaa iyagana waxay maxkamadda ku riday xarig u dhexeeya 5 ilaa 6 sano. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan dadaallada lagu ciribtirayo dadka maandooriyaasha geliyay deegaanada Soomaaliland. Dadweynaha nala shaqeeya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaa ka codsanayaa inay nala sii shaqeeyaan oo inu iskaashanno, waayo caruurteeniba waxaan la siinayaa. Waa khamri baaba'ay oo maaragtay kuwan wax iibinayana gidaarka ka soo iibsadeen aan muxuu ahaa aan la isticmaalin. Marka waxaan leeyahay waa khamri baaba'asan, xashiishad wax la keenay gaalkacyo, bas baa la soo geliyey, burcayna ku socotay. Marka waxba laynaga baacmishanaya ilaa gaalkacyaaba socota. Waxaan filayaa wax kasta way nagu soo raranayaane bal dadweynuhu dhagaha u taago, aan iska qabanno. Problemkii jirana waxa weeye waxa loo wadaa waa caruurteena weey. Waxaan leeyahay sidii aynu u wada shaqaynay gobolka Togdheer 400 dadweynaha, waxaan leeyahay inay gacan nagu siiyaan saldhigyada iyo saraakiisha soo qabateena. Aad iyo aad baan u ammaanayaa 400 way iska xilsaareen, ilaa gud baa laga soo saaray. Waxaan leeyahay sidaa iyo shaqo wacan iyo dadweynaha iyo booliiska iskaashada baan leeyahay gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa nabad wey, waa nabad, wax dhiibo jira ma jiraan. waxaanu la dagaalamaynaa mukhadaraadkii baanu gacanta ku haynaa. Faadima Maxamed, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.